الله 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 محمد هو سيدنا. waxaa sanad kasta marka la soo gaaro 12ka bisha mowlid guud ahaan dunida islaamka gaar ahaan Soomaaliya laga xusaa dhalashada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxaana goobaha sida weyn looga xusay kamid ahaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka galmudug masjidka Al-Nur oo kamid ah masaajidada ugu waaweyn ee gobolkani galgudud kuna yaala magaalada Cadaado ayaa kamid ahaa goobaha sida weyn looga xusay dhalashada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxaana munaasabada lagu weyneeyay dhalashada nabiga ka soo qayb galay culuma u diinna si weyn looga yaqaan gobolka ala manata salatun salamun ala manata salatun salamun ala manata culumadii ka hadashay munaasabadan lagu weyneeyay dhalashada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa waxay si weyn ugu dheeraadeen ka sheekaynta siirada nabiga qofkii muumini ah marka inuu nabi Muhammad jeclaado isaga dantiisa waan hadaad muuminta inaad nabiga jeclaato waa dantaada maalinaad u baahan tahay oo dan cid kale oo ka deeqayso makhluuqa aan helin baa ka dambaysa maalinaad makhluuq ka deeqay rasuulullaahi Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam aan helin baa ka dambaysa maalinta aad rasuulullaahi Muhammad makhluuq oo dhan uu kaaga dheef badan yahay aabba iyo adeer iyo waalid iyo walaal iyo saaxiib iyo qaraabo kaaga dheef badan yahay oo maalintaas cid wax ku tari karto makhluuqa aan la helin isaga un moogiye si aad maalinta ugu badbaado waa inaad nabiga jeclaato hadaad muumin tahay marka waxa weeyaan rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi fadaaishiisu aad ay u badan tahay waxaan ugu filanna sheekha na siiyey rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa naxariistiisu mid aad u badan tahay buu ahaa asagaaba ilaahay wuxuu ku sheegay naxariis ayaa ilaahay ku sheegay iyo nuur uu noo soo diray innagoo rajaynayna ka sheekaynta nabigeena Muhammad calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo inuu noogu shafeeco micigiisa aan ku noqono innagoo rajaynayna maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu ku helno annagoo annagu dan kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo doonayna inaan wax ku gaarno 12kii Rabiicul Awwal habeen Isniin ah sanadkii caamul fiil ayay ahayd markii uu dhashay nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxaana habeenka dhalashada nabiga looga dabaaldegaa oo laga weyneeyaa dhammaan dunida islaamka Allah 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 Muhammadun huwa sayyiduna Muhammadun huwa sayyiduna fala Shafi'i Sharif Mahmud Star TV Cadaado